halkani waa hotel Karun Jinaad ee Baydhabo waxa maanta ka qabsomay shirweynaha laburka ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kaas oo ay soo qaban qaabeen South West Innovation Hub iyo South West Entrepreneurship Forum shirkan ayaa waxa ka soo qayb galay ganacsatada qaybaha kala duwan iyo madax ka soo ta dawladda iyo marti sharaf kale shirkan ayaa ganacsatada iyo shirkadaha ka soo qayb galay waxay ku soo bandhigeen ganacsigooda ilaha Arwo Run Jinaad Business Center maybe may la rais ge kantana in furan day shirweynaha ganacsatada halaburka Koonfur Galbeed run ahaantii aan ka faraxsanahay geeg fursad ma helay in aan ka bandhiga waxyaabaha anaga oo productiga qoobayashay shal duun sida koobo qamaarada cabaayado saakooyinka iyo dhiniga oo meegalka meel rasmi ah wasi iyo qamis iyo koofi in aan ka bandhiga fursad aan helay alxamdulillaah waliba waa hiraabtiin koyn leedahay iyo roogna waa walbadagana noogaaday walbadagana ni dhirigili aan ka faraxsanahay barnaamijka noocan ana maadaama markii kooraytiyad run ahaantii ma banayn muujiyay meel rais barnaamij dhirigelinning haddii uu nahay abuurka ganacsatada Koonfur Galbeed xoolo beero bado inta inuu bad i barab inuu qani ku eena hatan zero meel rai oo faa'iido ku benefit ku eena marka wali rajayaan in qorshayaalka wasaaradda qorsheynta haban dhigti iyo dadaalyaalka oo meel rai ka dadaalayeen dhalinyarada war habartay oo South West Innovation Hub uu horeeyay oo ka dadaalayeen sidoo ka bandha ka fadeen sidii dadka maskaxdi iyo imruqsho lagu ku saara fadi in iyo ka tirsanaadaan ay in shaqeeyo lambool ha barada ilaan ka beesa qaba lankasta ba in ama la raay ka u furunta inuu islaan in shaqeeyo mid ka tirsanaad shirkan waa shirkii ugu horeeyay ee ka furmay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Cabdi Maxamed Axmed Daban TV Baydhabo